رئيس وزراء حكومة فيدرال كصومالية يشرع الدركو تلمامي هشيسك دكاد بربرا وحونا الشيقين ويقيو مدن ماذا ومدى صوماليات هذا هو أرنكا كو آدن وحمق الله مقدشي نوغسو درتي وريها RTN نمع محمد بشير حسن علي قير الرئيس الوزراء الصومالي وبوغشو كو تجدل كيسو تقع إمارات كعربت كدب دبقو صوالابتي مقالة مقدشو aya shir jiraayda uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay heshiiska dekedda berbera ee saamiga ku kala saxiixdeen shirkadda DP World maamulka Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya ra'iisul wasaare qeyr ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya aysan wax lug ku lahayn heshiiskaasi mowqifka ay ka taagan tahay in uu yahay kan ku cad warsaxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda dekedaha ee Soomaaliya waxa uu tilmaamay in dawladdu ay soo dhaweynayso shirkad walba oo doonaysa inay dalka maalgeliso waa hadii ay soo marto uu yiri dariiqa saxda ah oo ah hay'adaha dastuuriga ee dalka maamula arrinka inta aan meesha joognay gaar ahaan xalay saxaafadda lagu shaaciyay ee ku saabsanaa dekedda berbera waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u cadeeyo dawladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan lagalama hadlin lukuma lahan cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee sidaad ku aragteen war saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay agtaagan oo ku baxay amarka ra'iisul wasaaraha mowqifka dawladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war saxaafadeedkaas macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la galayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walba ay tahay waxa uu igman kaliya dawladda federaalka ansixintiisana waxa uu igman baarlamaanka sidaas daraaddeed waxaan mar labaad hoosta ka xariiqayaa inaan soo dhaweynayno shirkad walba oo dunida joogta oo doonaysa dalkeenna inay maal gashato waayo kobcinta dhaqaalaha waa ahmiyadda koowaad ay leedahay xukuumadda aan ra'iisul wasaaraha ka ahay iyo dawladdu madaxweyne ka yahay madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo laakiin waa in loo soo maraa dariiqa dhabta ah dariiqaasi waxa uu yahay in loo yimaado hay-adaha dastuuriga oo ku salaysan dastuurka ay leedahay ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeedna ay u gimatay inay geli karaan heshiis noocaas ah dowladnimadii soomaaliyeed way soo laabatay meel fiican ayay maraysaa sidaas daraaddeed ayaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha raba inay waddankan ka ganacsadaan ama heshiisyo ka seexaan waxaan leenahay hal dariiq keliya ayaa sax ah dariiq walba oo kale oo aan ahayn soo maridda hay-adaha federaalka oo loo ogmaday oo ku salaysan dastuurkeenna waa dariiq aanan aqbalayn lana tiigsanayno sharciga ra'iisul wasaaraha oo dhanka kale ka hadlay muhiimadda safarkii maalmaha qaatay ee uu ku tagay imaaraadka carabta ayaa sheegay in madaxda dalkaasi ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen kobcinta dhaqaalaha labada dal gaar ahaan furidda dhoofinta xoolaha nool ee loo dhoofiyo imaaraadka dardargelinta arrimaha amniga iyo arrimo kale waxaan hadda ka soo laabtay aniga iyo wafdi aan hoggaaminayo booqasho dhowr maalmood aan ku tagnay dalka isutaga imaaraadka carabta waddankaas oo aan nahay waddan daris ah waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo khuseeya danaha labada waddan gaar ahaan xoojinta ganacsiga iyo isu dheelitirka sidii dhaqaalaha waddanka Soomaaliya iyo koodaba loo sii kobcin lahaa gaar ahaan sidii loo furi lahaa xoolaha nool ee aan u dhoofino waddanka wadamada khaliijka iyo waxyaabaha laga soo saaro beeraheenna si waddanka loogu furo maalgashi shaqooyinna loo abuuro waxaa kaloo ka wada hadalnay inaan iska kaashanno arrimaha amniga oo aan dardar gelinno inaan xogna isdhaafsanno kana wada shaqeyno sidii geeskan looga suuli lahaa argagixisada ra'iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa ugu dambeyntii shirkiisa jaraa'id waxa uu baaq ugu diray shacabka muqdisho oo uu ku codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka gaarka ah ee u xilsaaran xasilinta caasimadda nimca maxamed bashiir rtn magaalada muqdisho